warahmatullahi wabarakaatu umada soomaaliyeed waa musar baabulaahi oo idinla meel kasta aad joogtaan madibigina allaha dhaafo qudushan allaha barakeeyo guudan allaha barakeeyo soomaaliland ilaahay ha barakeeyo meel kastay soomaali joogto kilalka shanaad allaha barakeeyo waxaan halkan ku soo qaadanayaa un gaariya waxa uu yiraahdaa ninka dooda oran kara boogtana bal dhayi kara looma waayo dabaqaad iyo qaar daba kala waxaan arkay in waxa weeye anigu iyo ka hadlayaa ninka faysal cali waraabe la yiraahdo mashruuc buu qaatay uu qaatay laba beelood oo reer soomaaliland ee ogaaday soomaaliland ogow madaxweynuhu waa la fahmayey ogow ninkaa beelaha garxajis ee jooga magaalada soomaaliland waxay ka shirayaan wixii ka dhacay daroor waxay ka shirayaan xumaantoodii iyo ay halkaa lagu galo uu ragga ka dambeeyey ku jiro faysal waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliland wanaagoodii karaamadoodii ka shirayaa beesha habasha waa shiri kartaa beelaha awal waa shiri karaan beelaha samaro waa shiri karaan danahooda ayaa ka shakay ayaa laga shiri karaa faysal cali waraabe wuxuu mashruuc ku soo qaatay inuu laba beelood kala dilo beesha ciidagala la yidhaah ee soomaaliland degan iyo beesha habar yoonis la yidhaah waxaan ahayn kama shaqeeyo qaar wuxuu ku yidhaa cod imaysiin qaarna wax kale ku sheekaya codna ma dooniyo kursina ma doonayo ninkaa waxaa la sameeyey 3-9 iyo 2-9 baa waxaa loo sameeyey inuu labadaa beelood un kala dilo faysalo waa lagu fahmay faysalo waa lagu fahmay qof kastoo caqliyowna miyaa jeceshii beelaha soomaaliland inay isku dhacaan waa may kuwa istiriya in allah kala qaboojiyo faysal wuxuu u joogaa soomaaliland inuu labadaa beelood isku dilo waana lagu fahmay tayar iyo ka weynba waa lagu fahmay faysalna waxaanu leenahay waa lagu fahmay cid dambe isku diri maysi dar hor dambe dagaal ka dhici maayo adiguna waa dhaaf way kuu dhammaaday faysal oo ilaahay ka yaab oo ashahaado oo ashahaado oo iska daa xumaanta salaadiinta iyo aad ku haysa labadaa beerood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.